wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee kasoo baxa magaalada caasimadda ahaa ee Nairobi ayaa qoray in dowladda Kenya ay qorsheynayso in ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa si loo yegleelo xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Kenya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Ayaa waxaa la sheegay in ay sameynayaan isdhexgal cusub oo ay Kenya uga furanayso xafiis magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland. Wargeyska ayaa sheegay in danjiro lagu magacaabo Philip Mudia loo igmay in uu xafiis ka furo Hargeysa kadib markii sida la sheegay ay wadahadallo yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Kenya Dr. Monica Juma iyo wakiilka Somaliland ee Kenya Cumar Bashe. Wargeyska oo qoraalkiisa sii wata ayaa sheegay in Dr. Juma ay kulan la yeelatay wasiirkii hore ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Kulamadaasi kadib wasiiradda Dr. Juma ayuu wargeyska sheegay in ay warqad u qortay xoghayaha joogtada ah ee shaqaalaha rayidka ahaa Joseph Kinyau si uu u fududeeyo hawsha xafiiska cusub ee laga furayo Hargeysa. Xiriir taariikhiya ayaa nagala dhexeeya Kenya ilaa xilligii gumaystihii tallaabada ay Kenya qaaday in ay xafiis uga furato Hargeysa waxa ay sare u qaadaysaa iskaashi dhanka ganacsiga iyo bulsho oo na dhex mara ayuu wargeyska kasoo xigtay Cumar Baashe oo ah wakiilka Somaliland ee Kenya. Somaliland ayaa bishii Diseembar ee sannadkii hore Nairobi ku qabatay shir arrimaha maalgashiga looga hadlayo, shirkaas oo uu furay wasiirka arrimaha dibadda Yasiin Maxamed, kaasi oo maalgashadayaasha Kenya ku dhiirigeliyey in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Wakiilka Somaliland ee Kenya ayaa soo hadal qaaday ganacsiga qaadka Kenya oo uu sheegay in wax badan laga macaashayo, isaga oo sidoo kale ku taliyey in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay bilowdo duulimaadyo toos ah oo ay ku tagayso Hargeysa. Wakiilka ay Kenya u idmatay arrimaha Somaliland, Mr. Kithura, ayaa horey uga howlgali jiray safaaradda Kenya ee Moscow. Warkan uu wargeyska qoray ayaa imanaya xilli bilihii lasoo dhaafay uu madmadow soo kala dhex galay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, inkasta oo markii dambe labada dowladoodba ay sheegeen in la xalliyey khilaafkaasi. Dowladda Kenya ayaa waxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku eedeynayaan in ay bilowday in ay uruuriso mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda hadda jirta, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay shir ballaaran ku qabteen qayb ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo ku kacsan dowladda iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka Soomaaliyeed. Dhanka kale, faallo dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray xaaladda Soomaaliya iyo waxyaabaha ka jira ayaa lasoo bandhigay maanta oo ay taariikhdu tahay 26 Abriil. Waxa uu wargeysku maqaalkaasi ciwaan uga dhigay dal dhan ayaa dab la gelinaya. Waxa uu qoraagu sheegay in Muqdisho uu kula kulmay nin da'yar balse gadh leh oo ay ka muuqato siiga kasoo gaartay safarkii uu ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaan ugu yeeray oo la odhan jiray sida uu ii sheegay Cali, marka waxaan dhahay Caliyow ii waran, saas ayaanan isku waraysanay. Cali waxa uu leeyahay xaas iyo 4 caruur ah, wuxuuna ari ku dhaqaalaysanayay mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee ku teedsan webiga Shabeelle, halkaas oo ah goobta ugu badan ee lagu beero raashinka laga cuno dalka Soomaaliya. Bishii Sebtembar ee sannadkii tegay, aniga iyo dhowr shaqaale oo ka tirsan hay-adda Amnesty International ayaa gaadhnay magaalada Muqdisho si aan u wareysano dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay weerarada ay Maraykanku ka geystaan Soomaaliya. Weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa aad u kordhay tan iyo markii uu Donald Trump noqday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa bedelay xeerkii adkeynayay in dadka rayidka ah aan la bartilmaameedsan. Maqaalka waxa uu sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay iyo dhowrkii bilood ee sannadkan laga qaatay uu Maraykanka geystay ku dhowaad 120 weerar. Amnesty ayaa eegtay saameynta ka dhalatay 5 weerar oo keliya, waxayna ogaatay in 14 qof oo rayid ah ay ku dhinteen weeraradaasi. Waxaa intaasi sii dheer ayay dhahday Amnesty in hoggaanka ciidamada Maraykanka ee Afrika, loona yaqaan AFRICOM, uu sheegay in ay dileen oo keliya 2 qof oo rayid ah.
dowladda Maraykanka ee iska indhatiraysa dadka rayidka ah ee la dilayo waxay la mid tahay iyada oo waddan dhan dab la qabadsiinayo. Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka wayba diidan tahay in ay ka hadasho dadka rayidka ah ee lagu laayo weeraradaasi uu Maraykanku ka geysto dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaan wareysanay dad kor u dhaafaya 100 qof oo aan kala hadalnay weerarada ka dhaca dooxada Shabeelle. Qaarkood waxay yimaadeen goobo ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, qaarka kalena waxay ka yimaadeen deegaamada barakacayaasha ee Muqdisho. Intooda badanna luuqad aan af Soomaali ahayn kuma hadli karaan, balse hal shay ayay ka siman yihiin dhammaantood: cirka ayay farta ku taagayeen. Waxayna tilmaamayeen diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ee duqeynta ba'an ka wada gudaha Soomaaliya. Sheekada Cali ayaa ka duwan dhammaan dadka kale. Wuxuu sheegay in baabuur nooca Toyotada loo yaqaana ah uu dhex maray tuulada uu deganaa ka hor intaan qaraxa lala beegsan. Gantaalkii ugu horreeyey waa lala gafay oo wuxuu ku dhacay aqal meeshaasi ka ag dhowaa. Gantaalkii labaad ayaa lala helay, waxaana loo malaynayaa in halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Cali wuxuu sheegay in 4 qof oo rayid ah ay ku dhinteen gantaalkii koowaad, oo ay ka mid ahaayeen caruur, oo mid ka mid ah weliba caruurtaasi uu Cali sheegay in hilibkiisa laga dhex saari waayey ari qaraxa ku le'day. Kadib markaan soo ururinay qaab aan u dugno ayaan garan weynay, maadaama oo ay isku dhex milqameen hilibkii ariga iyo ilmahaasi yar hilibkiisii. Warbixinta laguma soo koobi karo baaxadda ay la eg tahay dadka rayidka ah ee lagu laayay Soomaaliya, maxaa yeelay ma qori karno. Waxaana aaminsannahay in ay dhaceen, balse waxaan wax ka qori karnaa oo keliya waxyaabaha aan caddaynta u hayno. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan la arkin iyaga oo ka hadlaya duqeymaha ay diyaaradaha Maraykanku ka geystaan Soomaaliya, iyada oo bil kasta duqeymo aad u fara badan ay ka dhacaan gobollada Soomaaliya. Wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee kasoo baxa magaalada caasimadda ahaa ee Nairobi ayaa qoray in dowladda Kenya ay qorsheynayso in ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa si loo yegleelo xiriir diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya Kenya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Ayaa waxaa la sheegay in ay sameynayaan isdhexgal cusub oo ay Kenya uga furanayso xafiis magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi Somaliland. Wargeyska ayaa sheegay in danjiro lagu magacaabo Philip Mudia loo igmay in uu xafiis ka furo Hargeysa kadib markii, sida la sheegay, ay wada hadallo yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Kenya Dr. Monica Juma iyo wakiilka Somaliland ee Kenya Cumar Baashe. Wargeyska oo qoraalkiisa sii wata ayaa sheegay in Dr. Juma ay kulan la yeelatay wasiirkii hore ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Kulamadaasi kadib, wasiiradda Dr. Juma ayuu wargeyska sheegay in ay warqad u qortay xoghayaha joogtada ah ee shaqaalaha rayidka ah Joseph Kinyau si uu u fududeeyo hawsha xafiiska cusub ee laga furayo Hargeysa. Xiriir taariikhiya ayaa nagala dhexeeya Kenya ilaa xilligii gumaystihii. Tallaabada ay Kenya qaaday in ay xafiis uga furato Hargeysa waxa ay sare u qaadaysaa iskaashi dhanka ganacsiga iyo bulsho oo na dhex mara, ayuu wargeyska kasoo xigtay Cumar Baashe oo ah wakiilka Somaliland ee Kenya. Somaliland ayaa bishii Diseembar ee sannadkii hore Nairobi ku qabatay shir arrimaha maalgashiga looga hadlayo, shirkaas oo uu furay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamed, kaasi oo maalgashadayaasha Kenya ku dhiirigeliyey in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Wakiilka Somaliland ee Kenya ayaa soo hadal qaaday ganacsiga qaadka Kenya oo uu sheegay in wax badan laga macaashayo, isaga oo sidoo kale ku taliyay in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay bilowdo duulimaadyo toos ah oo ay ku tegayso Hargeysa. Wakiilka ay Kenya u idmatay arrimaha Somaliland Master Kithura ayaa horey uga howlgali jiray safaaradda Kenya ee Moscow. Warkan uu wargeyska qoray ayaa imanaya xilli bilihii lasoo dhaafay uu madmadow soo kala dhex galay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, inkasta oo markii dambe labada dowladoodba ay sheegeen in la xalliyey khilaafkaasi. Dowladda Kenya ayaa waxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku eedeynayaan in ay bilowday in ay ururiso mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda hadda jirta, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay shir ballaaran ku qabteen qayb ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo ku kacsan dowladda iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka Soomaaliyeed.
dhanka kale faallo dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray xaaladda Soomaaliya iyo waxyaabaha ka jira ayaa la soo bandhigay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Abriil. Waxa uu wargeysku maqaalkaasi ciwaan uga dhigay dal dhan ayaa dab la gelinayaa. Waxa uu qoraagu sheegay in Muqdisho uu kula kulmay nin da'yar balse gadh leh oo ay ka muuqato siiga ka soo gaartay safarkii uu ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaan ugu yeeray oo la odhan jiray sida uu ii sheegay Cali, marka waxaan dhahay Caliyow ii waran, saas ayaanan isku waraysanay. Cali waxa uu leeyahay xaas iyo 4 caruur ah, wuxuuna ari ku dhaqaalaysanayay mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee ku teedsan webiga Shabeelle, halkaas oo ah goobta ugu badan ee lagu beero raashinka laga cuno dalka Soomaaliya. Bishii Sebtembar ee sanadkii tegay, aniga iyo dhowr shaqaale oo ka tirsan hay-adda Amnesty International ayaa gaadhnay magaalada Muqdisho si aan u waraysano dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay weerarada ay Maraykanku ka geystaan Soomaaliya. Weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa aad u kordhay tan iyo markii uu Donald Trump noqday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa beddelay xeerkii adkeynayay in dadka rayidka ah aan la bartilmaameedsan. Maqaalka waxa uu sheegay in 2 sano ee lasoo dhaafay iyo dhowrkii bilood ee sannadkan laga qaatay uu Maraykanka geystay ku dhowaad 120 weerar. Amnesty ayaa eegtay saameynta ka dhalatay 5 weerar oo keliya, waxayna ogaatay in 14 qof oo rayid ah ay ku dhinteen weeraradaasi. Waxaa intaasi sii dheer ayay dhahday Amnesty in hoggaanka ciidamada Maraykanka ee Afrika, loona yaqaan AFRICOM, uu sheegay in ay dileen oo keliya 2 qof oo rayida. Dowladda Maraykanka ee iska indhatiraysa dadka rayidka ah ee la dilayo waxay la mid tahay iyada oo waddan dhan dab la qabadsiinayo. Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka wayba diidan tahay in ay ka hadasho dadka rayidka ah ee lagu laayo weeraradaasi uu Maraykanku ka geysto dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaan wareysanay dad kor u dhaafaya 100 qof oo aan kala hadalnay weerarada ka dhaca dooxada Shabeelle. Qaarkood waxay yimaadeen goobo ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, qaarka kalena waxay ka yimaadeen deegaamada barakacayaasha ee Muqdisho. Intooda badanna luuqad aan af Soomaali ahayn kuma hadli karaan, balse hal shay ayay ka siman yihiin dhammaantood: cirka ayay farta ku taagayeen. Waxayna tilmaamayeen diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ee duqeynta ba'an ka wada gudaha Soomaaliya. Sheekada Cali ayaa ka duwan dhammaan dadka kale. Wuxuu sheegay in baabuur nooca Toyotada loo yaqaana ah uu dhex maray tuulada uu deganaa ka hor intaan qaraxa lala beegsan. Gantaalkii ugu horreeyey waa lala gafay oo wuxuu ku dhacay aqal meeshaasi ka ag dhowaa. Gantaalkii labaad ayaa lala helay, waxaana loo malaynayaa in halkaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Cali wuxuu sheegay in 4 qof oo rayid ah ay ku dhinteen gantaalkii koowaad, oo ay ka mid ahaayeen caruur, oo mid ka mid ah weliba caruurtaasi uu Cali sheegay in hilibkiisa laga dhex saari waayey ari qaraxa ku le'day. Kadib markaan soo ururinay qaab aan u dugno ayaan garan weynay, maadaama oo ay isku dhex milqameen hilibkii ariga iyo ilmahaasi yar hilibkiisii. Warbixinta laguma soo koobi karo baaxadda ay la eg tahay dadka rayidka ah ee lagu laayay Soomaaliya, maxaa yeelay ma qori karno. Waxaana aaminsannahay in ay dhaceen, balse waxaan wax ka qori karnaa oo keliya waxyaabaha aan caddaynta u hayno. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan la arkin iyaga oo ka hadlaya duqeymaha ay diyaaradaha Maraykanku ka geystaan Soomaaliya, iyada oo bil kasta duqeymo aad u fara badan ay ka dhacaan gobollada Soomaaliya.